السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خير تشرفت لي أكون هنا الجنة في بداية ميديا سودو هذا إن شاء الله. ما أنت وحن هل كان أفضل إن أن ينسو قد بمركة لأيدنا إن موضوعية هني قاركها إن كجها اللي أنت بدن سوشيال ميديا يه قابك أنا نقالة أنا أستمعين كرمو الدو كان أرتبوا لفضلي وحكا سامتك أنا إيزي وي أد أفضل هاي een qofkii dhalinyarada oo maanta yiraahdo waxa ani ma shaqeysto misal lacag ma sameyn karo arinta ayada waxa ma yeeyeen in aysan jiri karin een waxa sadaal bay ku xiran tahay adiga dadaalkaada iyo tala saarasho alle hadii allah tala saarato subhanahu wa ta'ala isagoo taqanay oo ku kaalmeen oo ku fududeynaya social media hanna waxay ku xiran tahay mar walba iyo qaabka adiga aad u isticmaasho lacagta aad ka qaadanayso oo adiga iyo qaab iyo ku soo gasho adiga ku soo gasho wada xaraan ah xaraan buu noqonayaa hadii ku soo gasho wada toosan oo xalaal ah idan xalaal bin taqaan in qolaysa say noo sheegan dadka ilmiga oo saaxiibka ah ee aan ka amar qaadano ama taqaan in hoggaamiyo mar walba waxaan ka sheekeynay maalmahan ee aan heenay in youtube ka lacag laga sameeyo waxaan sheegnay iyo qaab loo sameeyo intaba imeha loo marayo waxa kaloo idan caawa mashar aan ka hadli doonaa insha allah facebook page qaabka intaana sameeyo lacag looga sameeyo lacag laga sameeyaa wiil lacag badan baa taqaan laga sameeyaa marka qaab looga sameeyo igana balaan dul istaagno waxa kale ayaa lacag laga sameeyaa instagramka iyo baaka sanada soomaalida ay ku soo badatay liirada sanayshin aan ma isticmaalo tiktok sanwaal laga sameeyaa san maqlay ma arag laakiin waan huwa facebook asaga ma taqaan ka asaga aqoonna ilaahi waa ECA marka facebook koo marka hore qofku in uu leeyahay account facebook markii uu leeyahay waa inuu ka dhaxfurtaa hadana page ka dhaxfurashada laba qayb ay noqon marka ayada ah uu qofka dhaxfuranayo waa laba qayb mid koow in facebook an asaga uu leeyahay ee 5000 ee qof uu jirto hadii ma taqaan ay ugu jirtaba iyo followers oo wada socdo in uu gadisto oo ka dhigto page qaabka oo dhiganaysana waan ku sheegayaa oo waxaad ku qoraysaa facebook aan soo kici google kama ka hore computer qaado anigu ma aqaan telefoon ta badan kama ma isticmaalo computer qaado soo kici facebook aada from daaqada kale waxaad ku qortaa www.ib2page.com kadib waxaa ku soo baxay halkaas ee failki waxa uu dhigay great your channel and great your facebook page waxaad ku dhufanaysaa waxa ku seenaya optionki oo caadi toos ah ku keenaya marka aad ee facebook gaadi waxaad leedahay waxaad ku raacaysaa kadib waxa uu dhigay marka waxa adiga oo screenskaada waxyaalaha aad ka shaqeysaa muxuu yahay ma wariya tahay ma photographies ba tahay ma xaatir dadka qosliyo wixii aad tahay halkaas ka dooranaysaa dhowr xabo kadib waxaad ku sii dhufanaysaa gudaha ku keenaya macasalaam horeba shaqada ka bilaabaya taas waxaan filayaa inaan isla fahmay midda kale ee taa iyadana ka duwan waxaa weeye in caadi aad great page inta dhahdo aad page abuurato aad hadda koo ku bilowdo aad soo kiciso kolley ninka sii reganimadiisa iyo ku xiran tahay qaabku ku kicin lahaa markii bejka asaga ah aad soo kiciso qaabkee marka lacag uga samayn karaa because page anu aan lahayn waa 100 kun oo mataan like buu maraya laakiin ma garanay meel wada loo maro waa sax waa runta waxaad u maraysaa horto qofka laga waxaa shuruudda laga rabo waxaa weye in uu wato 10,000 oo follow 10,000 oo follow markii 10,000 oo follow qofka uu wato markaasaa loo baarayaa buugga ah in xaysiin uu saaran karo iyo in kale laakiin intaa ka hor wax kula hadlay maraha istilaali okay 10,000 baa haystaa maxaa sameynaya waxaa sameynaysaa waxaad raacaysaa tilmaamahan soo socda haddii aad tilmaamahan aad raacday bejka 3 qayb mid buu noqonayaa in uu ku yahay green oo cagaar doog ah inuu yahay waa good haddii uu ku noqdo waad u qalan tahay xayisiin approve ugu soo qoraya channelkaada kadib oo optionada ku xigo yaad mataqaanaa dalbanaysaa iyagana waa ku soo bandhigaya haddii uu yahay red ama guduud maya yellow haddii uu yahay calaamad baa igu soo saaray muxuu jaalle waxaa weeye
waxaa lagugu haystaa muuqaalo adiga aadan lahayn yaad soo gelisay, ama muuqaalo argagixisa, ama muuqaalo maxaa dhihi jiray wax mataa dadka ka nixiya, ama muxuu ahaa sawiro mataqaana iyo waxay noqdaan oo waxaa jira facebook aan looga ogoleyn sida face youtube kale weye, waxa la yihaha community guard yaa jira oo mataqaanaa ku jira jannalkaada, waa in aad ka saartaa. Kadib buu jannalkaas saafi uu noqonayaa. Abiil buu kuu diri, abiilkaasaad qaadanaysaa. Abiil markii aad qaadato kadib markaasaa mataqaanaa yuu kadib abruuf kuu noqonaya oo kuu cagaaranaya. Haddii abiil aadan qaadanin halkii buu kuu taagnaan. Haddii uu yahay red ama guduud danger, iska ilaali, jannalkaada waxa ku jiraa halis, halis khatar buu ku jiraa mataqaanaa beeshkaada. Waa in si udhaqsaha badan aad ku daweysaa cilada waxa keenta in aad raadisaa. Waxayna u badan tahay inta badan muuqaalada adiga aadan lahayn baa mataqaana ayaa keena arrinta iyada eh, iska jir, xaysiin kuma siinayaan ilaa aad arrinta iska xaliso. Waxaa loo baahan yahay muuqaalada in adiga aad leedahay boqolkiiba boqol. Waxaa dhici kartaa in hal iyo laba meel aad kasoo shuuteyso, laakiin marba hadaa kasoo dhex qaada beej kale oo youtube facebook dhexdiisa inaad lacag ka samaysana aad rabto, taa suurtagal ma aha. Laakiin waxaad kasoo qaadi karta waxaa weye shirkadan kale ee walaalaha iyo walaasheed ee youtube kasoo qaado marka ayada mataqaanaa soo gasho. Laakiin haddii qof saaxiibka kaaga horreeyey iyadana waa kuu dhammaatay, iyadana wuu kuu sheegaya. Laakiin qaabka uu mataqaanaa kaaga horreeyey qofka isaga eh in lasoo isticmaalo muuqaalada wuu kuu sheegaya, iyadana lacag kama samayn kartid, iyadana way adkaanaysaa. Marka waxaa lagaga baahan yahay mar walba in muuqaalo adiga aad leedahay kuu gooni eh in aad isa. Midda kale iyadana aan ku daray waxaa weye markii aad gaarto xad gaartay maxaysiinti oo wixii mataqaanaa waa kuu samaysan yahay, kuu haagsan yahay, qaabkeed ugu xiri, waxaad ugu xiraysaa iyadana waddadan iyada eh ayaad raacaysaa. Marka waddadan iyada aad raacdo meesha u dambeysa mataqaanaa wuxuu kuu sheegaya marka iyada eh options baa ku siinayaa oo ku leeyahay waddanka aad joogto isticmaal waxaa laga isticmaalo oo ah warqadda canshuurta. Hadda annaga kenya imanka joogno ka yaray biin baa mataqaanaa isticmaalna, laakiin xaysiin kenya nama soo gaarin oo mataqaanaa 2021 soo afrika soo gaaraysaa, wixii ka dambeeya annaga mataqaanaa rajo leenahay. Laakiin waad ku xiran kartaa, hadaas ka xirta laakiin waa iska sugeysaa inta iyada eh. Laakiin inta ka horreysa waxaad ku xiranaysaa waddamada mataqaanaa sida rayr war waa isku mid, waad ku xiran kartaa. Waxaa kaloo ku xiran kartaa waddamada Mareykanka, Canada, Australia, iyagana caadada mataqaanaa ugu xiran kartaa. Hadda tusaale ahaan markaad Mareykan aad ku xirato, halka iyada mataqaanaa waxa iyaga loo isticmaalaa waxa la yiraahdo social security yaa loo isticmaalaa, yuu ku leeyahay geli, kadibna bangi ku sii weydiinayaa marka halka aad ka gudubto, waa meesha ugu dhib badan wey. Haddii meesha iyada ka gudubto waxa kaliya uu ku weydiinaya waxaa weye waa bangi. Inta kale waa magaca jannalka aad ku isticmaasha caadiga iyo waxaad soo buuxinaysaa, kadib waxaa u tegeysaa bangiga, bangigaad ku xiraysaa, swiftigiisaa mataqaanaa raacinaysaa, macasalaam, kadib lacagtaada bishii halkaasaa mataqaanaa ka bariisaynaysaa. Waxaad mataqaanaa banaanku mataqaanaa yaala wixii oo canshuur ahna halkaasaa laga goosanayaa, wax dhible ma ahan. Marka dadku waxay moodayaan inuu aad u dhib badan yahay, laakiin ma dhib badno. Waxaan kulley rajeynayaa in had aad ila fahanteen beeshka iyo qaabka lacagta looga sameeyo. Macluumaad intaa dheer igana insha allah waan idin soo gudbin doonaa. Laakiin ku dadaala in aad samaystaan beech idin gooni eh, lacagna aad ka samaysaan, dadkana aan lagu caayin oo mataqaanaa lagu aflagaadeynin, si wanaagsan oo asluubaysan aad markasta usoo bandhigto wixii adiga aad samaynayso. Kulley waxaan filayaa taas lafteeda in aad hadda aad si fiican aad uga bogateen baan rajeyn. Haddii ilaah yiraahdo intaas iyo wixii dheer idana waan idiin soo gudbin. Haddii aan noolahay oo naftu igu jirto muule igu ammaansado. Intaa midkan mid lamid ah aan ku kulmeyno waa barnaamijkan oo anigu aan ku kaashaa. Waxaan idin leh sidaas iyo nabadgelyo.